بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتي وعنا وناكسين دلهانتين بداودي الكسور واد وركي تلفيشن كعالمي SBC وذكي ايماني حرم تسوقو دي مغالا بوساسو وركو حيدون كد ياراني ونعم سعيد صالحا قضو بضان ديكو هينان وحكم دا maamulka degmada Afgooye oo faafahin ka bixiyay diyaarad ku burburtay deegaanka u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose. Taliska qaybta booliska gobolka Bari oo faafahin ka bixiyay xariga ay u geysteen arday iyo maamul iskuul oo ku yaala magaalada Boosaaso. wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo sheegay inay soo afjareen khilaafaadka dhanka amniga oo ka jiray magaalada Berbera. wasiirka maaliyadda Puntland oo Cabdi Sharaf Boosaaso ugu sameeyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo howl shaqo u joogay Puntland. tanka ciyaaraha gobolada Soomaaliland ee ka socday booro muwaamanka dartiis loo soo gabagabeeyay. taawdiyan taas waa qodobadii warkeena ugu door karnaa qodobada iyo qodobo kale oo faafasan ayaa daawan doontaan hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.